baahida wax kasta ay u daran raashin ma haastay dhar ma haastay maacuun ma haastay wax kasta ma haastay abaay waa hooyo Soomaaliyeed oo haysta 5 caruur ah waxay ka mid tahay dadka ka soo barakacay deegaanka Gosha kadib fatahadii wabiga Jubba oo uu waxyeelada u geystay deegaanka iyo beeraha kumanaan qoys danyar ah oo ay saameysay dhibaatooyinka fatahadaha Elino hooyadan Soomaaliyeed oo ay ka muuqato dhibaatooyinka iyo diifta ayaa ku nool buus yar oo aan si fiican u dhisneyn oo dhaxanta iyo roobka aan ka celin karin iyada iyo caruurteeda waxay noo sheegtay in halkan ay degan tahay ay ku caawiyeen dadka deegaanka goobeen isla markaana ay la nooshahay xaalado bini'aadnimadii ugu xumeed ayaa bulshada Soomaaliyeed ka cusatay in ay soo caawiyaan waxaan ka soo guuray mana moofe biifta hada isoo barkeeyeen intan imaade buushan dhiste kadibna gunta wax ay soo aruurisay wax ku soo aruuriyay ee islaanka oo diris ha wax ay soo aruuriyeen saasan ku degan meeshan بفسحات بيشن طبعا إيه وحقيتها إيه لا لا ها مركا دبعت تدع كسو عرت من هاي مركا بيهم كسو عرر وخسارة كسو قاري خسارة وايسو قارت ألعبت أنك سو جور لا ومش أنك إنسان كل واحد بابا واقع إلما بس أنك سو بتبات هذا كهر محق من جرت بير إسخ فلنجرة بيري أو مركا بير حد باب كسو تجي baahida wax kasta ay u daran raashin ma haastay dhar ma haastay maacuun ma haastay wax kasta ma haastay waakay wax halaba habeen markii wax un habeen sida quraana ma asheenay hadina habeenki kale ha waakay lambarkaaga ma garanaysaa telefoon lambar wataa ha marka lambarkaaga sidoo kale oo degan u sheegay lambarkaaga ma soo fura leh sidee afartan sidee sagaal sagaal ku cel markale fura leh سديت سديت أفرتن سديت سجال سجال